Soomaaliland ayaa xiriirka u jareysa wadanka Soomaaliya waxana ay joojinaysaa wadahadaladii inta muddada soo socday ee madaliska noqday go'aankan oo hore loo mariyay markii la furayay wada xaajoodka Muqdisho iyo Hargeysa goliyaasha sharci dejinta ee Soomaaliland ayaa waqtigan waxa dib loo marin doonaa isla wadadii lagu furay albaabka Soomaaliya oo hadana lagu xirayo Soomaaliland ayaa miiska beesha caalamka hor dhigtay saddex qodob oo waaweyn oo ay Soomaaliya ku xadgudubtay sababtaasina aanay u sii wadi karin wada hadallada u dhaxeeyay inta muddada ah ee aan horumarka laga sameyn. Warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadan. Wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa in muddo ay soo jiitamayay iyadoo aan wax horumar laga gaarin. Marka dhinac laga eegona ah, dawladda Soomaaliya ayaaba ka heshay guulo wax ku ool ah oo la taaban karo. Maadaama oo la wada hadlona in la gaarayo heshiis siyaasi ah ayay beesha caalamku ku rajo weynay. Hase yeeshee Soomaaliland rajada ay ka qabto wada hadalladaasi inay midho dhalaan ayaa maalinba maalinta ay ka dambeyso sii darsanay. Dowladihii wadanka Soomaaliya isaga dambeeyay ayaa waxay ahaayeen kuwo iska daba raraya oo midina aanay mid ixtiraamayn wixii ay heshiisii hore u soo gashay. Taasina waxa ay fududaysay in dhammaanba waxyaabaha lagu heshiiyey iyo kulamadii Soomaaliland iyo Soomaaliya dhexmaray ay noqdaan kuwo aan wax faa'iido ah laga gaarin marka laga reebo. Dawladda Soomaaliya oo sheegashadeeda qaawan ee ay ku sheeganayso deegaamada Soomaaliland oo la midoobay 1960-kii ay rajo fiican u sii muujiyeen beesha caalamku oo ay ku midoobi karaan Soomaaliya iyo Soomaaliland maadaama oo ay iyagu haystaan waqtigan xaadirka ah nidaamkii caalamku u aqoonsanaa ee lagu macaamilay. Soomaaliland ayaa samir iyo dulqaad dheer u soo yeelatay wada hadallada Soomaaliya inay midho dhalaan. Hase yeeshee waqtigan xaadirka ah waxa ay u sibi saaraysaa saddex qodob oo Soomaaliya ay caadaysatay. Waxaana kow ka ah faragelin qaawan oo ay ka wado gudaha Soomaaliland gaar ahaan magaalada Laascaan wada xarunta gobolka Soo. Tan iyo siddeedii bilood ee ugu dambeysayna waxa ku soo durdurayay ciidamo kala duwan oo xataa ay ka mid yihiin kuwii lagu soo tababaray wadanka Ilateriya ee dowladda federaalku ay fangaraynaysay. Kuwaasi oo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kula diriirayay soodimaha Soomaaliland. Ugu dambeyna tallaabadii ay Xasan Sheikh Maxamuud dowladda uu hoggaamiyaa qaaday ayaa noqotay mid ciiradii ay isku qarinayeen si fiican uga soo dhex saartay. Taasi oo ay Soomaaliland ku ogaato inaanay waxba ka soo naasacdayn cilaaqaad iyo wadahadal lala yeesho wadanka Soomaaliya. Sida oo kalena ay ku hawlan tahay had iyo jeerba burburka iyo kala qoqobka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qodobka koowaad ee ay Soomaaliland ku go'aansatay inay joojiso wada hadalka Soomaaliya ayaa kan ay u sibir saartay. Lambar laba, dhammaanba wixii lagu heshiiyo marka wada hadallada iyo kulamadu ay dhacaan oo ay ka baxayso dowladda Soomaaliya. Taasina waxay daaha ka rogaysaa inaan la aamini karin mas-uuliyiinta ka taliya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Dowladihii kala dambeeyeena waxay dhammaanba si cad uga bixeen heshiisyadii iyo sida oo kale qodobadii laysla gaadhay. Kuwaasi oo ay kow ka ahaayeen inta wada hadalku uu midho dhalayo in loo wada hadlo sidii laba dowladood oo siman. Waana arrinta keliya ee waqtigan xaadirka ah ay Soomaaliya iyo Soomaaliland ku wada hadli karaan. Hase yeeshee siyaasadda iyo diblomaasiyadda ay adeegsanayeen mas-uuliyiinta Soomaaliya oo darsatay. Ayaa waxa ay keentay in ay waxba ka fuli waayaan dhammaanba wixii lagu heshiiyo sida oo kalena ay isku dayaan. Beelaha Soomaaliland inay u kala gacan haadiyaan si ay Soomaaliland oo go'aani isaga xaadiriso magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Hase yeeshee qorshahaasi waqtigan xaadirka ah inuu fashilmay ayay u muuqataa. Dowladda Soomaaliland qodobka saddexaad ahna kan ugu dambeeya ee ay u sibir saarayso ama u sababaynayso joojinta wada hadallada Soomaaliya ayaa dirirta dhaqaalaha iyo maalgashiyada shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland horumarka u leh oo ay si cad isu hortaagayso. Sida marar dhowra dhacdayna ah waxa ay u adeegsanaysaa awooddii iyo dowladnimadii la isku darsaday 1960-kii oo ay Soomaaliland leeyihiin 50%. Heshiisyada wada hadalka lagu iba furi jiray iyo sida oo kale barbirowgiisa ayaana waxa kow ka ah in aan la carqaladayn maalgashiyada ah iyo sida oo kale waxyaabaha shacabka faa'iido u leh. Dowladda Soomaaliya oo taasi dheg jala ku siin weyday ayaa ugu dambeyntii Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay go'aan ku gaadhay inay joojiso wada hadallada aan faa'iidada u lahayn ee wadanka Soomaaliya. Qorshaha iyo ujeedadaasina waxa uu horyaalla golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah kan ugu awooda badan marka loo eego golayaasha sharci dejinta ee ka jira Soomaaliland.